waxaa labadii ka fadhiyay ugu dambeeyey horteena yaalay xeerka caymiska oo aynu u diray guddigii dhaqaalaha. Kadib markuu golaha ku soo noqdayna tabashooyin dambe ay ka daba yimaadeen. Kadib waxaynu u saaray guddi gaar ah oo kala ahaa mudane Nuur Cismaan Guuleed, mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, mudane Axmed Maxamed Hurre, mudane Abubakar Saciid Cali, mudane Mukhtaar Ibraahim Xaashi, mudane Sheekh Axmed Dayib Aadan, mudane Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil, mudane Saalax Maxamed Diiriye, mudane Axmed Cabdi Ibraahim, mudane Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed iyo mudane Barkad Jaamac Batuun. Xubnahaasaynu u saaray oo guddi gaar ahaa. Waxaa laydiin qaybiyey xeerkii oo asalkiisi ah iyo lifaaqii mudanayaashu taladii ay ku soo kordhiyeen. Waxaan weydiisanaynaa haddii lahay idmo in guddidu mudanihii ay ugu tala galeen. Lifaaqii waa sax hawshii hore maalinta aan ku jiray waa la akhriyay. Waxaan jecelahay xeerkaasi muddo badan buu deyno yaalay. Waana laydiin qaybiyey horaa laydiin ku qaybiyey. Xeerkii doodiisaynu gelaynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Mudanayaashu waxa muuqata notis iyo kama muuqdaan iyo diyaargarow haddaynu jiro uma muuqato. Shalay markaanu weydiinayna waxa xeerkii nuqulladii hore la qaybiyey yaaba laga yaabaa inaan meel badan lagu ogeyn dib aynu u qaybinno. Waxaan jecel lahay xeerkaas lifaaqa ay mudanayaashu awoodda badan geliyeen iyo xeerka haddii ay jiraan waxay ka tageen oo aada tuunsan tihiin oo aada ku kordhinaysaan in waqti xeerka la geliyo. Waxaan filayaa haddii hal mar loo fadhiisto qofku afar saacadood xiriir hadduu fadhiisto si fiican u akhriyo horena loo akhriyey. Maalintii horena lifaaqii guddiga maaliyaddu ay soo gudbiyeen aynu akhriyay. Markan dambena ay akhriyeen guddigu lifaaqan dambe ay soo gudbiyeen. Qofku in badan oo fikira uu ka haystaa hadal badanna waa tii uu galo waxaasa raggoontiisa badani wuxuun way ka akhriyeen. Waxaan jecelahay berito horta maanta mudanayaasha haddii mudanayaal dowladda u diyaarsan ay jiraan waxaan jecelahay in la qoro oo maanta taagan gacantaa taagan maanta u diyaarsan dowladooda u diyaarsan tahay. Waaye suuragal ma aha, suuragal ma aha mudanayaashu iyagoo aan xeerkii ka doodin oo aanay dood gelin in cod loo qaado inta lifaaq ah ee ay mudanayaashu keeneen. Xeerkanna waa xeer weyn oo saameyn dhaqaale yeelanaya, wuxuuna saameyn ku yeelanayaa bulsho badan. Waa xukun aynu dul saarayno ummaddeenna. Xukunkaas iyo jajmanka aynu ku weynaana waa inuu yeeshaa baaraandeg iyo fikir aad u badan. Qaybaha hawshaasi ka dhexaysaana aad iyo aad bay u badan yihiin, ama ha noqoto hay-ad dowladeed hawsha fulinaya, ama ha noqoto shirkado madax bannaan oo iyaguna hawsha tan gacanta ku haya, ama ha noqoto dadka shacabka ah ee lagu fulinayo xeerka, ama ganacsatada hantiilayaasha ah ee aynu ku fulinayno xeerkan. Hawl sahlan maaha. Waxaan jecelahay mudanayaal, waxaan jecelahay in xeerka aada loo soo akhriyo oo runtii aynu dee mas-uuliyadda qaadanno. Waxaa kale oo loo yaalla isaguna u diyaara finala xeerkii barakacayaasha oo isna aynu horey doodiisi u dhammaystiray. Waxaan jecelahay maalmaha codku inay israacaan oo aynu waqti israacinno. Berrito waxay nu soo diyaar garoobayna, mudanayaashu usoo diyaar garoobayaan xeerkii oo si wacan looga soo dooday, la soo falanqeeyey. Waxa aynu ku kordhinayno qodobada laftigeeda ilaa guddiga inuu saaray
guddiga qodobada ay soo jeedisay lifaaq ah waa kuwa noo codayn doono, ugu dambeynta waa kuwa noo codayn doono. Marka waxaan u baahan nahay in mudanayaashu aada iyo aada arrinta ayada ah xilli iska saaraan oo inta maqana la gaarsiiyo inta joogtaana ay ka howlgasho in xeerkaas si fiican loo soo dhaajis gareeyo aynu isugu nimaadno. Waxaa kaloo berito insha allah hor iman doona golaha dhammaan mas-uuliyiintii xukuumaddu soo magacowday ee aan golaha la horkeenna hadday wasiiro ku xigeenno hay-ado madax bannaan intaba guddiyadii gacanta ku hayay hadday cid ku dhiman tahay wixii documentis ahaa isla maantaasoo gudbiyaan haddii laha raalli ka noqdo. Berina ha loo soo diyaar garoobo inaynu u codayno mas-uuliyiintaas iyo inaynu xeerkan oo aynu wakhti soo gelinay berito wakhti dheer aynu ka doodno oo aynu isna wakhti dheer gelino haddii lahay idmo. Marka waxaynu isku wargelinaynaa golaheennii wax kastaa jireen hawshiisi dib ayaba ugu bilaabantay wixii maxaan dhahdaa ay midnimadooda jireena mudanayaashuna gaalba uga wada hadleen mas-uuliyiinta shirgudoonkuna way la kulmeen mudanayaasha intii ay la kulmi karayeen golihii sidaasuu hadda dib inoogu furmay ceeb la-aan iyo calal xumo la-aan. Laba mudane hadda soo qoray inay dooda u diyaar yihiin, marka laba mudane oo keliya deynaynu hadda dooda furaa. Waxaan umaya inaanay wax weyn samaynaynin dooda, waxaynu usoo diyaar garoobaynaa berito. Waxaan jeclahay mudanayaal, waxaan idin ku adkaynayaa beritoole sagaalka oo goobax oynu furanaynaa golaha. Waxaan ogaa 30 daqiiqo inay naga qaataan mas-uuliyiintaas hadday ugu badato ama saacad 4 saacadood ugu yaraanna inaynu ku qaadano dooda muxuu aha xeerkan. Sidaasaynu maanta furitaan iyo ulin tanbiih aynu hawsheena ku dhamaysanaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin guruun oo inoo xidhan yahay. Waaw, wasbiirkiisu fiican saaxiib. Waad ka heshay sama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.